badan ayaa la soo sheegay inay ku dhaawacmeen dalalka khaliijka kadib markii weeraro ay Iran la beegsatay dalalkaas gudaha Abu Dhabi. Xafiiska warbaahinta ayaa sheegay in 4 muwaadin oo ka soo jeeda Aasiya ay ku dhaawacmeen kadib markii firir ka dhashay gantaal uu ku dhacay guryo ku yaala koonfurta magaalada. Arrintan waxa ay timid kadib markii qaraxyo la soo sheegay subaxnimadii hore ee maanta, waxaana dadka lagu wargeliyay inay raadsadaan meel gabaad ah gudaha Sacuudi Carabiya. qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku dhacay Al-Kharij. dhaawacyo ay ka geysteen 2 qof ayaana isla markaas waxyeello ka soo gaartay dhowr gaari iyo 3 guri sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Israa'iil waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay sirdoonka horumarsan, xuraanka iyo tiknoolajiyada falanqaynta xogta si ay u go'aamiso ujeedka militari ee dagaalka isla waddanka Mareykanka ee ka dhanka ah Iran, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo la hadlay BBC-da. Tani waxa ay u sahashay inay fuliyaan howlgallo xagga cirka ah kadib markii ay gudaha Iran ka fuliyeen in ka badan 8,500 oo weerar iyadoo la adeegsaday in ka badan 15,000 oo gantaal. farsamooyinkan waxaa ka mid ah dayax gacmeed ay ku shaqeeyaan unugyo sirdoon ee militariga, habka falanqaynta xogta diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneska, iyo dareemayaal heerkoodu sarreeyo. Ilwareedyada qaar ayaa sheegay in dayax gacmeedku uu ogolaanayo Israa'iil inay la socdaan goobaha gantaalada laga rido ee gudaha Tehran si ay u aqoonsadaan oo ay u weeraraan ka hor intaan Israa'iil la weerarin. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal oo aan rabin in magacyadooda la adeegsado, awoodda ilaalada hawada ayaa noqotay tiir muhiim ah oo dadaalada sirta ah, iyadoo dayax gacmeedyadu ay isha ku hayaan caasimadda Iran 24 saac maalin kasta, waxa ay si degdeg ah u siiyaan go'aamada Israa'iil. Geyska Bulletin of the Atomic Science ayaa soo bandhigay macluumaad la yaab leh oo la xiriira waxyaabihii ay samaysay Iran markii uu dhammaaday dagaalkii 12-kii maalin, iyadoo warbixinta wargeyska lagu sheegay inay Iran ka qaaday hubkeeda iyo uraniumka nuclear-ka xarun kasta oo lagu yaqaanay. Warbixintan waxaa lagu soo bandhigay sawirro dayax gacmeed oo muujinaya in xarumaha nuclear-ka ee Isfahan la faarujiyay uraniumkana xitaa ka hor markii uu bilowday dagaalkii 12-kii maalin ee Juun 2025, halka bakhaarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyaguna laga saaray hubkii yaalay. Balse arrinta la yaab kale waa in warbixintu shaki gelisay inay Iran goobaha ay ka saartay hubkeeda ugu tagtay waxyaabaha qaraxyada dhalin kara, sida loo marin habaabiyo Mareykanka iyo Israa'iil inay fuliyeen weeraro khasaaro dhaliyay si aanan looga shakinin. Warbixintan waxa ay soo baxday xilli Trump iyo Netanyahu ay ku celceliyeen in la burburiyo awoodda weerar ee Iran, balse hadalkan waxa xiga ay noqoto in la arko Iran oo si ka xoogan sidii hore weerar ugu qaadaysa, taa oo ka dhigan goobaha la beegsaday inaysan saameyn ku yeelan awoodda Iran. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, madaxweynihii shalay laga faramaroojiyay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheeraa Lafta Garan ayaa markii ugu horeysay sanadkii 2018 loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uuna ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gado sanadkii 1970. waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe sare waxa uu ku qaatay isla degmada Luuq, wuxuuna Luuqa ahaa macallin iskuul. magaalada Muqdisho ayuu jaamacad ka dhigtay, xilal badan ayuuna dowladihii dalalka soo maray ka soo qabtay. sanadkii 2007 wuxuu ahaa maamul ku-xigeenka Furdada Xamar. sanadkii 2008 wuxuu xukuumadii ra'iisul wasaare Nuur Cadde ka soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. sanadkii 2009 wuxuu xukuumadii Cumar Cabdirashiid ka noqday wasiirka gaadiidka iyo arrimaha badda. isla xukuumadii Cumar Cabdirashiid waxa uu sanadkii 2010 ka noqday wasiirka xanaanada xoolaha. xukuumadii ra'iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta. xukuumadii Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. xukuumadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. dalka Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya xilligan weeraro culus oo isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kaga imaanaya dalka Iran. wasiirka difaaca ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa bartiisa X ku baahiyay qoraal uu ku sheegay in dalka oo dhan laga maqlayo dhawaaqa nidaamka digniinta iyo gantaalada ka imaanaya Iran ayaa sii wada weerarada ay ku hayso dalalka Khaliijka, iyadoo sheegaysa in ay beegsanayso meelaha uu cadowgu joogo oo ay ula jeedo Mareykanka. waxa kale qaraxyo ayaa laga maqlayaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo uu shaqeynayo nidaamka difaaca ee dalkaas. dadka ayaa digniin loo jeediyay iyadoo argagax laga dareemayo magaalada Dubai. Iran ayaa gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay Imaaraadka Carabta, iyadoo markab saliid waday oo laga leeyahay dalka Kuwait
uu dab ku qabsaday kadib markii Iran ay weerar ku qaaday. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu socdo qorshe lagu dhisayo marka uu dagaalka dhamaado dhuumo shidaalka ka soo qaado dalalka Khaliijka oo keenaya dekada Haifa ee Israa'iil ku taala ee badda Mediterranean-ka. Baro luqadda Ingiriiska maanta adigoo kalsooni sare isku qabo. Hadda waxaa la joogaa xilli Ingiriisku uu noqday luqadda ugu muhiimsan ee lagu shaqaysto, waxna lagu barto, laguna safro adduunka oo dhan. Haddii aad ku riyoonayso mustaqbal ifiya oo furan, barashada luqadda Ingiriiska waa furaha kuu horseedaya guul iyo fursado aan xadidnayn. Macadka barashada luqadaha ee Blue Screen Online wuxuu ku hayaa koorsooyin luqadda Ingiriiska oo ka kooban sida bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Koorsooyinkan waxaa si xirfadaysan kugu baraya macallimiin xirfad leh, iyadoo xoog lagu saarayo ku hadalka luqadda Ingiriiska si kalsooni leh, qorista iyo akhriska si habboon oo sax ah, maqalka iyo fahamka luqadda si qoto dheer, xirfadaha nolosha iyo shaqada ku salaysan. Haddaba haddii aad danaynayso barasho barwaaqo ku horseedo, ka bara Blue Screen Online oo guji calaamadda WhatsApp-ka ee hoose.